Bismillahirrahmanirrahim. Ugaaskeena sharafta leh xilibanada wasiirada haweenkeena sharafta leh qaybaha kala duwan ee bulshada dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida maamulka degmada baahda saxaafadda dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat salaan bacdigeed caawa waa laba farxadood xaqiiqdii farxadda koowaad waa furitaanka isbitaal cibaada oo hawl badan oo caafimaad ka qaban doona degmadan dadka iyo shacabka degmadan iyo deegaanada ku xeeran ay ku nasan doonaan caawa waa farxad weyn oo habeen kale ah waa 12ka abriil waa ciidamada xoogga dalka soomaaliya hambalyaan leeyahay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed shaqada qaran ay u hayaan iyo shaqada aadka u fiican ee difaaca waddanka iyo la dagaalanka argagixisada iyo dhammaan xuduudaha soomaaliya shaqada ay ka qabtaan gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa ciidamada gaarka hadda ila socda ciidanka gorgor taliya guutaale dhammaan ciidamada waan u mahadcelinayaa sida sacrificeka iyagoo mushaar badan aanan qaadan dalka difaaca har iyo habeen usoo jeeda waxay naga mudan yihiin ammaan guud intaa bacdigeed cibaado general hospital runaantii bilowgiisii hore markii la dhisaayeyna waan ogaa shaqo fiican buu qabtay xilligii hore haddana kormeerkii aan ku sameeyey qaybaha kala duwan qaybta dhalmada iyo qaybta kale x-rayga ultrasoundka iyo dhammaan kombyuuterada kala duwan qaybta caruurta dhiciska ah dhalada la geliyo dhammaan markaan fiiriyey isbitaalkan wax ka maqan oo xamar loo aado ma jirto waxaan mataqan ugu baaqayaa dadka caawisa iyo deegaanadan ka agdhow inay ku aamin qabaan oo isbitaalkooda dhammaan qalabkii waa u dhammaystiran inay ku aamin qabaan waxaan u mahadcelinayaa hirda iyo dhammaan hay-adihii kale ee ka qayb qaatay isbitaalkan qalabayntiisa waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa agaasimaha isbitaalkan oo runaantii aada iskugu xilqaamay in isbitaalkan uu noqdo isbitaalka ugu casrisan degmada iyo dhammaan dhaqaatiirta iyo qaybaha kala duwan ee ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka galmudug waxaan farayaa inay isbitaalkan garab istaagto hadday ahaan lahayd daawo logistic tababaro dhammaan inay ku garab istaagto isbitaalkana uu noqdo isbitaal si gaar aan ugu xisaabtanno runaantii arrinta dhalmada iyo ku saabsanba dhib badan bay ku haysay deegaankan caabudaha keliya maahan deegaanada ku xeeran waana arrinta ugu muhiimsan xaqiiqdii waa ku faraxsanahay arrinta xal in loo helay wixii dhimanna isbitaalka agaasimaha isbitaalkan kala fadhiisanaya wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalkana waa isku xirayaa shaqo badanna waa laga qabanaya intaa bacdigeed waxaan rabaa shacabka caabudaha caawa inaan uga faa'iidaysto fursadan waxaan rabaa magaaladan amnigeeda in laga wada shaqeeyo runaantii magaaladan waa magaalo nabad ah waa magaaladan waa magaalo aysan dhib ka jirin laakiin narrative waxaa baxay ah caawdaaq nabad maaha waxaana baabi'in kara arrintaas shacabka degan degmadani runaantii meel keliya oo caawa nabad lagu seexan karo oo lagu soo toosi karo waa magaaladan xaqiiqdii waxaan u mahadcelinayaa ciidamada booliska degmada caawdaaq runaantii dhacdooyinkii ugu dambeeyey afarta ahaa ee degmadan ka dhacay saddexdii bilood ugu dambeysay dhammaan ku guulaystay xaqiiqdii dil caawdaa ka dhaca oo dadkii geystay aan lasoo qaban afartii bilowda ugu dambeysay ma jiro marka waa u mahadcelinayaa taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeenada saldhigga booliska ee degmada caawdaa dadkeenna waxaa ugu baaqayaa isxilqaan degmadani waxa ay ku dhismi kartaa waa isxilqaan haddaad tiraahdaan dowlad baa wax ka sugaynaa wax badan baad ka sugaysaan ilaahay haddu yiraahdo garoonkii dhista oo lahaa la dhammaystiro jaamacaddii waxaan filayaa waxaa ka dhiman qaybtii maktabadda waxaan ugu baaqayaa in laga qayb qaato oo la dhammaystiro qaybtaas mashaariicda kale ee noo soo siyaaday sida waddada iyadana waxaan ugu baaqayaa in laga qayb qaato dhammaan mashaariicda ka socota caawdaaq si guud iyo si gaar ahaaneedba in loogu gurmado oo la dhammaystiro ilaahay haddu yiraahdo waa mahadsantihiin